అన్నగా కూర్ని అనిగా అది వాళ్ళు కుదోనైనా వాళ్ళను కూర్చున్నా మా అనిగా ఎరుగన వానున్నాయి ఎరుగ చాయల వానున్నాయి ఎరుగ గూర్ర వానున్నాయి ఎర్కి waa buu ii sheegay yarkii shaahlaana ahaan jiray ma kii shaahlaa ahaa bisinka muxuu yidhi wuxuu yidhi ehdi gabadhaa waan doonaya maaniga reerkana annaga u tegayna waanu nidhi deeto waa waxaanu nidhi de waa horta de wax la quudhaba ma tihide waa ha adu isaga maxaa u ta adeer baan u ahay walaalkaa baa dhalay walaalkay baa dhalayo ninkan horta waa nin khatar adiga khatar iska dhigay maxaa shaalay isaga uga dhigteen maxaa shaalay isaga uga dhigteen ma isaga isagu hawl aanu qabanayn ma jiro hay dee waanan maqlay horta anaa ku waan ku sheekay dhaafay waan maqlaynaa inay qaar xun soo doonteen oo dhexdiina ku jira ayaan dhaweyto ay yidhaahdeen meelaha shaarka meesha ma lagaga saaray waaba lagaga saaray ba tuug buu ahaa ninku adeer ma u taa adu nin tuuga oo dir baalkii laga saaray garankiisa adeer ugu noqotay waxaan ugu noqday horta tuug maaha ninkani waa nin jira waa ninkani waa mutacallim oo waxa weeyaan duuliye oo waxa weeyaan qalbi rakibe oo waa nin wax dhowr shaqo u yaqaanaa dee nin dhowr shaqo yaqaana maxaase wax looga saari karaa sharaftiisa waxa weeyaan waxay islaahdeen waxay maqleen inuu inantaa doonayo iyagaa maqlay way xaasidayeen dabeetna waa xaasidayeen jacayl xaasid ma waayo saaba iga odhan lahay marka ina isagana waanu la hadalnay oo wuxuu yidhi inantaa waxaan doonayaa inaan guursado deer dhabankana waanu bixinaynaa deer dhabanka 2 milyan baan doonaynaa ya 2 milyan 2 milyan ma dowlad baad caawinaysaa ma yaraabay caawinaya nafta inaan doonaya hadda 2 milyan iyo annagana lagu laba milyan haddii lagu dhiibo sidee u guursanaysaan markaa baa mishtari baad noqonaysaa xayaatad ba helibaysaa horta waxaa la doonayaa inaad uraysato oo aad maani aad wax dhadhasho oad haaya dee dhalmadii warkan waxaaba soo wataba 2 milyan marka la bixiyo yaa dabeed la dhadhalinta 2 milyan 2 milyan horta baxsha 2 milyan ma abaaraa la caawinaya ya abaara lama caawiya arooska lagu sameeyaa arooska arooska dee annagaa samaysanayna oo dhigana dee annaga anaa samaysanaya oo 2 milyan ku samaysanaya adigu mid baad leedahay maxaa leh waxaad leedahay inankii waan doonaya laakiin reerkaa iska leh aabbaa iska leh oo hooyaa iska leh oo dhabanka waxa iska leh tol oo waxa iska leh marka annagaa dee ku waay waayis anigana waayis sax wey adiga waanu kula shaqaynaynaa kolley dee anigu 2 milyan baa iskay qaataa odayadashii islaamu iyo dadka sheegaysana waxay qaataan 3 iyo dhulka 3 iyo dhulka ha 9 baa baanu ka dhignay dee 10 baa ka dhiga hay waxaanu ku nidhi horta adigu waxaanu kaa doonaynaa haa baanu kaa doonay dee anu haye baan ku yidhi laakiin dee inta hadda 10 kaa miyo keen wallahi saxba 10 milyan dad keeni wayd dee waa iska noqonaysa horta wallahi gabadh waa iska noqonaysiina gabadh wallahi waa gabadh wariya wariyaay sinayaa gidi waxaanu doonaynaa inaan laisku kee reegalaasho reegalaasho ma taqaanaa sibalibe fras no sibi english yes itis correct hayaay khatar wayaan hayaay kafan lof bay hidhinti yes khatar hayaay very beautiful oh I am sorry excuse me jilis malay hoyaay khatar baate wallaahi iyo billaahi tallaahi haye kalaam carabi shufta kalaam carabi shuf albanaadir jaalisiin albinta xaqiiqa afaa marata u gaale aywa min ayna taante antaante taatuuta afka soo garanayaa kan de maxaanu karan waa wa jaariya jaahate
وشاريشاشا وشاشاشا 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 ama ruuxii maraha ee ilaka kooyday inuu ma faraaday ko waxa soo kale ee ma karaa ku dhayo sheekadeenii hore ku soo celi sheekadeenii waa sax ha ee horti si wanaagsan baad weyn ka fadhanay aad baad ka fadhan ka soo qaanay waxaan ma tihid ee waanaanu bixinayna waxaad nagu xidhay hadda 10 kaabil iyo hadii uu shirka maqnaado laga lagu celinayaa hadda ogaantay raaha xaqaas lagu soo xisaabinay halkaas lagu soo xisaabinay dadana waa lagu leedku soo ridayaa waana lagu soo ridayaa dadana waa soo dadab gelin waa sida weyn hadaba waa sax waa hagaag saasayno ka waa sida weyn way haye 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 wallahi ya billahi ya tallahi waxa ku wanaagsan inaad taraahay bal ina mari haye ariyaa waa wax la hadaga anigu soo beeni waxaan la faysaa horta ma dhag baatay haa haa ni sheek waa tamam dhahay maani arintaasi way ku deysay dhahay sii deysay maani waxay ku deysay inanta waa ku diya maaliga ana dhag isla oo hadal waxa ka dhay inanta ni show naag cilmi laba ah waxay shalay tan ka sheekeen oo laniga awliyo waxay tiri ma taqaan waxay tiri waxaan dhahayni waxaan dhadhamina waa kala dhig labadaasi kala dhaabad weeyaan dhoohina garashadu isku dhool haduu yahay ismaanu dhaafsanaaneen waxaa adiga kula dhuuban ba aniga ila dhuuxu weynu dhinka aan ka taagnahay iyo dhinacu ka taagnahay dhinac aan ka joogiyo dhanka uu ka taagiyo isku dhugasho meehina waxaa aniga ila dhuuban ba isaga wala dhuuxu weyn dabeetana isla keen waxooga isdhaafa lagu shiray waxooga isdhaafa waan gartay markiiba dabeetana shaarkii yar wixii waa la hadlay waxaa ninka nuuxa laga saara ma adiga taagno ma ku ma doona oo dambi mar hil laga bilaabay mukaana ugu Yeah. Oh, okay, I'll go to the stage. Yeah.